iyadoo uu dhowaan shaaciyey wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inuu ruqsaddii ganacsi kala noqday shirkadaha ka shaqeeya kalluunka indhatooshlaha ee Star TV waxa uu wax ka weydiiyey dhallinyarada kalluunkaasi kasoo dabata badda magaalada Berbera sida ay u arkaan wareegtada wasiirkaasi. Dhallinyaradaas oo kula kulanay xarunta Nagfisha ee magaalada Berbera waxaa ka mid ah hadalladoodii. waxa weeye mowduucan saaka laga hadlayaa indhatooshlaha ee wasiirku ku dhawaaqay in 20-ka bishan la joojin doono. waxa weeye ummadda reer Soomaaliland had iyo jeer waxa lagu bogaadiyaa la yiraahdaa waa waxaad ka shaqaysataan khayraadka waddankiina si aad wax ula soo baxdaan badduna waxay ka mid tahay khayraadka diin ee la doonayo in laga faa'iidaysto. waxaa jirta in ka badan 5 kun oo qof ayaa waxay u dareeraan indhatooshlaha iyo kalluumaysiga iyagoo ku maaraynaya noloshooda. dee maanta in xukuumaddu mamnuucdo run ahaantii lagama filayn waayo dhe bulshadii reer Soomaaliland way tahriibtay waxay ka cabanayaan waxa weeye shaqo la'aan iyo dhibaatada baahsan waddanka ka tahay. intii shaqada heshay ee run ahaantii maanta dee wax soo saarkii khayraadka waddanka ka faa'iidaysanaysa markaa wasiirkii ku dhawaaqo waa la joojiyey. dee taa macnaheedu niyasi waxay ku keenaysaa dhallinyarada intii ka shaqaynaysay. wasiir waxaa lahaa ninka kalluule maanta ugu weyn ilaa aadan caddaan halkaas joogay cabdirashiid baan joogay siyaad baan joogay hadda waxaa laga bedelay wasiir ilaahay khayr uu ka dhigay oo aan waxba la tarin. waxaan isleeyahay wasiir baa maanta idiin yimi habaaska idinka tubaaya oo hoos idiin eegaya oo waxtar baan usugayna. waxaan markii ugu horreysaba nala kulmay la yidhahda shaqadaanu ku noolaan baa la joojiyo takhasusku baa hid badda adigu haddii cidi kugu tili waxbuu baabiiyaa ilaa aada cadaala bad ku jiray dambada ama baabi waxa waayo inaad dhallinyarada eegto waayo waxa weeye inaad eegto khayraadka badda maanta waxa ugu badan waxa weeyaan inaad annagaygii hoos noo eegto marka waxaanu u baahannahay wasiir inaad naga diiso go'aankan degdeg ah. waxa weeyaan marka hore dee waxaan waa indhatooshle badda laga soo qabtaa 2 kun oo qof baa ka shaqeeya. dee horta 2 kun ee qof ee ka shaqeeya maanta horta camal sii oo camal nasii baanu ku leenahay baalkan ila tooshlaha la yidhaahdo anagu berigii horaan kaluula ahayn mabaan muuqoni waa qubi jirin wax waxaan facana maan moodi jirin shirkadaasi kiya la yidhaahdo ayaa noo timi waxay noo sheegtay in waxaanu intifaac leeyo ay naga iibsanayso waana u shaqaynaa iyadaan u shaqaynaa wax soo saar bay waddanka keentay waanu ka faa'iidnay. waxaanu ka codsanaynaa wasiirka kalluumaysiga xayiraadda la saaray in indhatooshlaha laga qaado. subaga waxaa ku nool ma aha inaad keligaa noolaato ama shaqsi qooliba keligii isagoo noolaado waxaa la dadka loo daneeyaa. kale telefishinka uu sii kuurgelayaa xaaladaasi kala duwan ee kalluunka indhatooshlaha waxa uu soo booqday goobtan oo ah goobta lagaga shaqeeyo kalluunka indhatooshlaha magaalada Berbera oo ah sariibad weyn oo kalluunka indhatooshlaha qaybo kala duwan iyo noocyo kala duwan u saarta. halkaasina waxaanu ku wareysanay dhallinyarada shaqada gacanta ku haysa waxaana noo sharaxay qaabab kala duwan shaqeeyaan kalluumaysatadaasi ka shaqeynaysa kalluunka ayaa kula kulanay sariibada bal wuxuu noo sharaxayaa kalluunkan marka laga soo qabto badda inta jaranjare oo maro iyo qaabab kala duwan looga shaqeeyo. kusoo dhawaa Star TV. waayahay walaale waxa looga shaqeeyaa baalka marka ugu horreysa beerka laga saaraa beerkiisa saliid baa subaga saliida laga dhoofiyaa marka dambana hilibkiisa la filleetina hilibkana waxna waa cunaa waxna waa la qalajiyaa waa kalaha ku wadhan ku wadhnaadeen maxay ahayd imika wax la yidhi baalkiiba wasiir baa ka hadlay oo waa la joojinayaa la joojinaya dee marka la joojiyo anaga shaqalaan baana soo food saaras sida kalluunkan marka idinku ka shaqaysaan ee aan shaqadaan kala duwan u dhigtaan intee in leego dhallinyaraa baa mise guud ahaan ka shaqaysaa malaynta in lama waxaanu nahay 6 ha markaasi maalinlaaba uga shaqaysataano subax walbaa timaadaano bishii ma kala goyo kalluunkan si caadi u shaqayso caadi u socdaa oo maxay ahayd inagama kala go maalin walba ka shaqayn jiray uga shaqaynaa waxa weeye kalluunkan marka hore badda laga soo saaraa marka dambana halkanana lagu keeno halkan markana lagu keeno 2 qaab ayaan uga shaqaynaa. marka hore beer ayaa laga saaraa beerkiisu waa kaa marka dambana waa la filfilaytiyaa waxa laga soo saaraa hilib hilibka halkaasa lagu wadaa bacda daalig waxna waanu cunaa waxna waxa loo dhoofiyaa dibadda caalamka meelo ka mid ah. marka maalintu waxa la yidhi waa la joojiyey kalluunkii in wasiir baa ka hadlay wasiirka kalluumaysiga Soomaaliland wasiirkaas wuxuu sheegay in kalluunkii la joojiyey oo gabi ahaanba laga shaqayn kareen dalkeenna khayraad fara badan ayaa yaalla adeeb buuraa noqon lahayd iyo adeeb badda noqon lahayd khayraadkaas oo aan laga faa'iideysan. marka imika kan wuxuu ka mid yahay khayraadka in dhaweyd laga faa'iideystay ee aanu ka shaqaynayno. marka joojinta waxa leeyahay dhibaatooyin buu dalka iyo dadka ku hayaayo qodax badan buu leeyahay baalkan laga saara qodaxda xagga geysaa ka saartaan qodaxdan ka saaro waanu qashin baanu ka dhignaa bacda daalig waanu gubnaa iyo shaqo la'aan fara badan ayaa soo food saaraysa
dhalinyarada iyo aad fara badan baan nahay wadanku cusub yahay imma ka soo shaqay tagay hadii nalaga joojiyo de meel aan anagu nalagu talagalay nalagu wadaan qabayna garan maayo de Star TV iyo halwadanadiina sidee noogu soo booqdeen goobta shaqo waxa ay Soomaalidu af Soomaaliga loo yaqaan ina toosh leh Ingiriisina waxa loo yaqaan Kulbar Shack wuxuu ku nool yahay inta u dhaxaysa 400 ilaa 1400 oo mitir oo badda wuxuuna ku badan yahay marka badaha loo eego badan reer siida ama badeena waxaan u sahashay badeena aan lahayn qarar fara badan oo ay ku badan tahay dhulka ciidda inta badan wuxuu ku nool yahay xag dhiibka xag hoose badda laakiin xilliga qaboobaha buu u soo baxaa dusha saasana sahashay in si yar oo fudud loo kalluumaysan karo kalluunkan waxa weeye species-ka ugu badan ee badda ku nool wuxuu gaarayaa tir ahaan billions tiradiisa lama soo cadeedi karo ma aha kalluun si yar u dabar go'i kara waxaan u sahlay inaanu si yar u dabar go'i wuxuu ku nool yahay masaafo aad u fog oo 2 km badda gudaheeda kalluunkan marka badda laga soo saaro wax laga saaraa waa la qalaa beerka laga saaraa hilibkiisana waa la fiirayaa waxa la mariyay lagu mariyaa milix waxaana loo dhigaa qoraxda kabacdi markuu qoraxda yaalo 4-5 cisho waa la cabeeyaa waxaa loo diraa dibadda marka waxaa dirtaan in la imkan fahanay waa hilibkan miya waa hilibkan ha subaga waxa weeye waa beerkiisa la shiilaa marka laba qaybood dab kalluunka halka nooc kala saartay inay hilib dhufisaad iyo kalluunka soo saaray inaan kalluunka soo saaraa beerkiisa waxa ka shiilo marka waa laba wax soo saar waa laba wax soo saar buliye kalluunka leeyahay ha hadaba wasaaradda xanaanada xoolaha isla markaana wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badu wax sheegay inuu dhawaan joojiyay kalluunka noo dhibaato weyn dalka iyo wadanka ku hayo horta sideedaba kalluunkan wax dhibaato ah oo uu leeyahay ma jirto